شيغو احمد علي او هرو اوغو ترسان جير عيدن كحوغ دالك سوماليات قعانتا لغو هيا ايدي سنة حوغو شيغو ايو الاس ديو ديو طبان كم ميد اه ايدي سنة ياشي اما دقار غب ياشي واستعمالي محكمة عيدن كقلب كسيدة ايا لغو ودا مانتا اني ديجي ستكيس كجنرال شيغو احمد علي او اه سركال عيدن او اي دولو دو صوحرتي سغالي طبان كي اغوست اي سنة كان جنرال شيغو او اه نينك سو جيدا قومية دي جرير ويني ayay dawladdu hore ugu eedeysay inuu falal amniga liddi ku agacmaha kula jiray balse qaabkii loo soo qabtay iyo weerar hubaysan oo gurigiisa lagu qaaday ayaa caro ku abuuray shacabka uu beel ahaan ka soo jeedo dadweyne caraysan ayaa maalmo ka mudaharaaday xariga sheegow kuwaas oo isku soo baxay waaweyn ku qabtay caasimada muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka dhinaca kale xildhibaan dahabad suusow oo ka tirsan baarlamaanka ayaa sifaha loo maray xariga sheegow ku tilmaamtay xilligaasi mid bahdilaad ah oo lagu liidayo jananka iyo haybta uu ka soo jeedo cadaalad aad heel sheegow iyo inta la xirin banaan baxyaashi waa la deey laakiin waxaa la xirin nin walaal yihiin u tagi booqasho uga tagi telefoonkiisa ka hadli iyo ninka waa asagana safar ahaa mareykanka iyo loosanaa uga tagi dhacda labadii way la xirin iyo sheegow iyo inta gruubkiisa ahaa xarna inuu cadaalad aad heel sheegow oo aragno oo la muuqdo ma rabno laalaab labo fool xirtan gardaraa lagu haya ninkaas salaanaas ugu tag dhacdii hal dhacdo waa safar ninka kalena taleefankiisa ay isii taleefanka waa ku hadlay jeeba waxa jir dad xiran oo hortiisna xirnaa oo taleefan haasto asa taleefan ma haasto laakiin hadii salaan ugu tagto taleefanka ma la hadlay ma ma dhihi way asagana waa xirin yahay labada fool cadaalada hesho sheegona cadaalada sidoo ku dhaxsiin badan aan aragno cadaaladeed wax kala arabno ma jirna hadda xilbanaadi baarlamaanka ee beelaha jareeyeen aanahay sidoo macallin sidoo oo ah siyaasi firfircoon oo inta badan ka hadla xuquuqda ka maqan beelaha jireer weyne ayaa isaguna saxaafadda iskugu yeeray kadibna si carala uga hadlay xariga sheegow islamarkaana qabaa'ilkiisa ugu baaqay inay ka dhiidiyaan sheegow waxa loo heystaa waxay tahay jireerkan soo xamar oo uu wadan karaa hub yah jireerkan soo xamar hub uu wadan karaa gurigiisna furan maahan asoo 15 qofood oo ciidan wato ayaa waxaa loo soo qaaday 15 Cabdibile a 15 saacadood aad dagaaltamay aad dagaal socod soo warqad looma dir karo soo xilibaan ma lahan soo mas'uuliyiin ma lahan ama shirqool oo ahaa sheego in loo qaarijiyo meesha oo lagu sumcad dilo inay qof soo qabteen dambas jeneraalkii madax ay geliyeen heebsoo shaati saas u qabteen tuugmiya waa jeneraal Soomaaliyeed shabeelaha hoos u xuree shabeelaha dhex u xuree ee gobolka Banaadir dadkii ugu horeeyay oo xoreynta ay ka bilaaweyn ay badbaado qaran oo kamid ahaa ciidamadii badbaado qaran oo dhan oo kamid ahaa jeneraalint kulli waa la dalay maxaa sheegay loo dalci waa hadaba sidee loo maxkamadeynayaa jeneraalkan maxbuuska oo ah dawladda oo aan caynkee ah ayaa laga filan karaa inay maxkamada ciidanku ka soo saartay kiiska jeneraal sheegow iyo su'aalo kale oo dhowr ah ayay isweydiinayaan dadka sida dhow ula socda arrimahan maxamuud soo faysan shabeel TV muqdisho